بنانتا حتو هايسو أغون هو يدورتي أن لهين عدافي أوكوسكا وحودمو تبتي بدنا مانتا دونيدو دان يرتا مانتا إني غنى دنكي نكفي دا وحكابا دير أشرا ما هاسي حاول دار ماسي دا مانتا دربي غير دنكي نيو أن لقاكم غول دبا أمام وقتي دان يرنا dan yarnimada waqti fiican oo haysana nimcada Ilaahay inagu deeqay kugu qaalisanay ugu waaweyn ah waana fursad qaali ah nolosheena hal mar soo marta mar labaad inagu soo marid inama soo marto een waana fursad qaali ah rasuulka naxariis sallallahu alayhi wasallam inaga dardaanba in badan oo hawdi een shan ka faa'iideysan shan kugu dhicin aanad xanuunsan caafimaadka ka faa'iideyso inta aanad faqriyoobin ka faa'iideyso taajirnimadaada iyo inta aanad dhimanin noloshaada ka faa'iideyso hadii la dhinto wax ku soconaya ma jiro waayo waa dhimatayba halka qodob ee hanu socdo waxa weeyaan inta aad dhalinyaradantay ka faa'iideyso inta aanad gaboobin een hadaba iyadoo in badan saas lagu dardaarmay oo soo kale maalinka qiyaamaha aw een leeyahay rasuulka naxariis salaam hal maalinka qiyaamaha halka hawna jir halka ilaahi ma ahane een todobada qof ee halka qiyaamaha harsan doona waxa kamid ah arday mise qof dhalinyaro ah oo ilaahay daacadiisa ku barbaaray een kulli hadalka waxba sii dheerin maayo waalidiin iyo macallimiin iyo ardayda badan baa jooga een waxaan ku soo koobi doonaa un maasa yar oo ku saabsan dhalinyarnimada dhalintii barbaartay dhidibada aqoontay dhulka tii dhexlaysay dhaayaha dalkayga marka hore salaandhaba salaandhoodhoor ma salaandhu xiyo maqaarkii ka timid kashi aad ku dheertiin dhalilay guddoonsada maasadu awoodii hadday muunad leedahay murtidana ku caantahay aan mariya maantee aad iigu saaxiibiya